labada dal ee aanu soo wada caanamaalay baa tihiin. labada dal ee isir iyo af iyo diin iyo dhaqan ba naga dhexeeya ayaa tihiin. laakiin maanta ninka Itoobiyaanka ee madowga ayaana aqoonsanaya. haddii aad gobonimo leedihiin maanta, noqda labada dal ugu horeeya Soomaaliland aqoonsanaya. fadhiga intaad ka kacdaan maanta, noqda labada dal ugu horeeya Soomaaliland aqoonsanaya. wiigan gudihiisa Soomaaliland waa dal buuxa. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتهى بارحي سبضان يا مركل يا برنامج كين يا شلل كين جوجا ميديا توري فور مع الميو جدا بيسيس باي نان أرق إذا ناي ما يدان أرق أنا إذا ما أرق سود وهذا ومركل يا مقال عصب أرمي حساسي إنه قال لنا ما أنت وسوم قال لنا كوسو كرني برنامج كين ما أنت وحكوسو قادرين لا قط باي كم تهيس سلدرة بجودة رشح سحاق غير حجز ما أنت وحي قد شرف كم أبو سين بقر كبيلها سومالي لأن بقر اسمه بورمدو قط بدا عندو استاج دونا يا كم تهيس دو كروح عندو استاجنا ciidamada SSB ee madaniga oo maanta gacanta ku dhigay qaar ka mid ah maleeshiyada khaatuba oo weerar ku soo qaaday saaka subaxii hore magaalada la yiraahdo Shangeed iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo go'aan ka soo saartay maanta heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray bishii January ee sanadkan aan ku jirno. Soomaaliland oo xidhay maktabada ay Masar ku lahayd magaalada Hargeysa qodobada iyo qodobo kale ayaa dul istaageynaa laakiin muqaalku marka uu kusoo gaadho meel dheer ku sii tuur aan ku socono marka barnaamijkeena maanta wararka ardayda ayaa waa qaar xiisa badan laakiin waxaan doonayaa inaad meel dheer gaarsiisan. waxaan marka hore daawanaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaali wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo shir jaraa'id uu qabtay maanta ku sheegay in heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee adduunyada buuqa badan ka dhaliyay maanta uu soo dhammaaday Soomaaliland hadda wixii ka dambeeya ee dalbi waxa noqonaysa. waxaa sidoo kale wasiirku qaraarkiisa maanta iyo shirka jaraa'idka uu qabtay ku sheegay in maktabada masaarid ee ku taala agagaarka madaxtooyada Soomaaliland albaabada la isku dhufto. aan daawano marka hore muqaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. waxa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya MOU-ga loo oranayo soo dhammaaday. haddana muddo aad u dhow agreement-kii la dhammayn doono. taas guul bay tahay. waxa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yiraahdo Egyptian Cultural Library kuna taalla Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa jira oo dowladda Soomaaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan tahay in si joogto ah loo xiro maktabadda dhaqanka ee Masar kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowriyo 7 saacadood ah. go'aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteena waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. waynu ognahay Masar hubka ay kusoo dalbashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqada. saas darteed waxaan go'sanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanayn shaqooyin kale ka helna. wasaaradda arrimaha dibadda waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar isla markaasna ku wargelisay go'aankan. wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xiritaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. muqaalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo daawateen baan jecelahay. waxaa kaloo nadiin hayaa ciidamada SSB ee madaniga ah ee ka dagaalamaya jiida hore Soomaaliland. taasa subaxii hore waxaa weerar ku soo qaaday isbahaysiga maleeshiyaadka khaatubo
kuwaasi oo ay gacan bira ku qabteen maxabiisna ay ka hayaan waxay kale ku sameeyeen hubka dhigis toos muqaal ayaan ka hayaa bal wada daawano شايف ولا يا لا ممكن ده ولا ما عليه واحد عبسي هجاس عبسي عبسي وعي إذا مدى مدرج إس إس بي يكو تي تي سكس بوا عبسي عبسي بدحوينها سومالي لاني سفر كيسو هيدا بيانا قضب كلا يعني دكان حقلين إياه وحردين هيا سلدنات دقود باش رئيس إسحاق غير حاج اسمان تواحي قد الشرف كوبا موستي بغور كبيلها سومالي لان يبارق أفريكا بغور اسمان بور مدو كاسي أو مانتا مدى شاسي لغو ماموسي قدمت كتشيدين كلاي راهدو سلدان غوب وادو لقران إسان سلدان كهذا اللي دي سينا وحا كمي داسي داتن وده دقائي سهور تمر كورايق دق دقينا خلاف إيه ديباتو يروب دل حق السياسة دا إيه مرن كدور شوين كاك صوت عين مرن كدار واحد نقال خطر إنا ندنو حقيقة ما كان الله إلا هو حيرو بحيي أو ينو سرك عين أو ينو اشتاقي واحد غير منك أن بلا آدم كوم هذا بالله إلى وما هذا غو بل وين تهابر شعره أو أنت الصومال الآن يسافر قال ما له بحري تري ما حين ويا لا مية مدا ونادر كأنه هاد ما بيسوى حبايب كنا قال ما ذي صوص على وقوه ما أنت اللي بتشلو قال يا شباب برنامج كي يبودي يا حكومة دي ما له وينونا أي شرع قريين ما أنت اللي بودا مية إنه كفر إنه اللي مدورش كوجانو قوان كاسوا قوان آن إصلاحا وحوها تاريخ دو قري دورا تاريخ دو كغرم دورا وارساء يسومال لانو واروح إذ كبد باليين واقران إسانا أوها يوم هعليو مالين ما ما كميدا مير مقر تاين تسرم هدا إقار بادر ورن دوران إنا كان بيروح لغة تيدا كان بين إيا دورش إيا عضو عبد الرحمن بو كرسي وقو دوريا والله إنا أنا إقاحين حقيقي والرسمي مركز خبرت علينا بقر كنا وشاك محمود هاتي حسين وشاك سورة دينتا خبرت علينا وشاك دبا ديسوان شوقي من المقام وشاك شرينا ويكنا واتي سورة دينتا نغم وحي إلى ذنب روين تخبرت علينا وحي كي يلي صحارة دورشان صوصعوتا إيضا كتشان دونتا دبا نقو عام قاري دونتا كوكا ستاورا وهي ايبو اميان كوكا سبيا هاي راعي دورا انا ولا وهي اغرتان يعيد احط سيسا وكوكا سبنا هاي او بران دورا سيري هرو غوب بادي ما لو بادي دورا دلك هادي لا هاي لا او اي او اي او اي او اي ولا كي سيش كراميديسا يا سيرا شيغان حق مانتين اي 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 خديك دورا تاسيرا وايتا قوب كيغا دردارا كان سو غوب غوينيا هر سو مالا بالخنيا gar hanow allah allah ya sadex gobol bari naga xiga gobolka tobler iyo gobolka sanaag iyo gobolka sool dadka dega ee reer somaliland ee naga xiga bari oo ka mid yihiin hadaan si sabab beelaha habar jiciyo beelaha garays hadaan mido hadaa arimaha xaaladda wada ka tirtiyo ku horbari ka joogan hadaa idinku u midoobi weydaan isaga u miday weydaan somaliland u miday weydaan dalka iyo dadka iyo caalamka midna jiri maayo hadalkii salaadinta iyo gobolka u shalay imaam daba salaaya arinta hadaa sameyn weydaana maalina maanta ahay baa garan doontaano waa kii gaari yidhi dadka sooliya awdale aadan u qarateen daraar baa iman doonta lagu raajsa inay soo raacdado waa kaato hadaa arinta aragti midaysan mid nabadgelyo iyo mid colaado ma diidi kala dhalistaba hadday iraan tala ka yeelan maalin baa iman doonta wallaahi istiidii doonta تعالوا تصفوا در دعوة در دار الجود إلا كلبنا إلا كلبنا إلا حقك دون مين وحقيق أنا إذن يتي إذن كيدن إذن يتي دك يدن يتي تعالوا تصفوا رأيه مركة لبا بقر بروي تقر حسوي بسوله وينيسا هذه سورة دين تهابا شعر سورة دين تيسا قيم خمبرنا سورة دين تسمى لا لا كبرنا كوا أوضلي كوا كابا لما نتحقق شبك سوق بيك بشي أدبان وصول ويننا هذا كوين تيكا بلنبو نقندونا ولكن يجب ان يكون هناك
محاضر مرينا سارشوش يا مريكان وبدو بها طبعا لما كان لي هذا هدرج على اس اس بي مدني عندها عس عسله وحكس يقدر انما لي هذا جي تي دي 6 وعذابه سبحان الله يستان ونمك الديارة افتوبي نمكاس ونمك الديارة افتوبي ونمك الليباحية نوعا الليباحية الليباحية ورن عداد مغشين الليباحية ونمك جرحتش لي راهو وانت قد شرفتي اي باش جرحتش سوسا ما يسي بغر كبيلها سومالي لان بغر عثمان بورمدو والله اسكو اركو اللي يرتكو كولانتي وحمد الشاسي خطبتك تشيدي سلطان قد نكا لي راهو ادو قيدين انو يهين ان اركتي ديسا يوين ديسوا وحترتو نن هذا الكيس يوين ديسوا اي ورن كاكروش هاي وسلطان قول لي راهو هالكاسي كهالي وحرو كهالي الا مدايي حدود دادتك ريس ومالي لان كارهانا ابا لها جرحجس اياها برتعلو بحاد مرين سها دي جي تيلي سيجس يعني ما كان لها اس اس بي اي بدوبان او قوقب كتبك لها سعره ولا سعره دول سعري اي انا هالكاي موغت لا سعره دوك عن تلقو صور دقاي انا هالكاي موغت وحن عيدا كقارن كوحلوك كحيسن كرمها وحن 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 ciidamada SSB waa guuleysatay oo guul ba taagantii ba leeyahay cid la cidii idinku soo xad gudubtana indhaha casaynaysaan waan idinku garab taaganahay walaalayaal tii duumbaana idin la joogna laakiin halkan aan idin joogna waxa la wixii xog aad haysaan soo gudbiya halkan aan ka sii deynayna maanta hub ka dhigista aad samaysayna guul iyo gobnimo iyo garabkiina aan taaganahay hag aan waxa weeyaan libintooda la haysan karin ba tihiin libaaxiya tihiin waxa kalaan hanbaliyeynaya nimanka la yiraahdo GTD6 guul iyo gobnimo anuu waxa jecel yahay hadalada dadka madaniga halka ka sii daayo waxaan necebahay in dadka la kala geeyay waxaan necebahay xaasidnimada waxaan necebahay xiqdiga waxaan necebahay in dadka walaalaha ay siyaasiyiintu kala dheereeyaan siyaasiyiinta kursiga ku loolabaya in dadka kala dheereeyaan anuu ma jecelin siyaasiyiintu waa siyaasiyiinteenii dadkani waa dadkeenii nimanka GTD6 ee ilmaadeeraday hore waa u khaldameen oo halkan ka sheegay anuu khald ma qariyo maanta hadii ay si fiican u hadleen waa gubanimo ninka duur la yiraahday laha furi cadaabta ka horeeyay furaha jannada waxa la yahay xildhibaan duurow ninkaas xildhibaan uu ahaan jiray golaha wasiirada marba ku jiro arimaha gudaha aha ninkaas dawladdi mujaahidka ahmed maxamed xamuud ilaahay ka tirsanaa waxaan u ahaa nin aan aad u jeclaan run ahaantii aragtidiisa siyaasadeedna role model fiican aha oo go'aan adag buu aha waa ninkaas soo jiray lagu bedelo ninkan la yiraahdo wadani wata ninka wadani wata ninkaas soo jiray lagu bedelo buu aha maanta wuxuu yiri furiya cadaabta ka sokeeya furiya tanada ee boqor buurmad uu idin siiyay furiya tanada anaga la siinaya horta waxa weey salaadiintu anuu maba jecelin inay siyaasada ku loolamaan siyaasada laba saddex xisbi qaran baa isku hayo ku loolamaya saddexda xisbi qaran baa dadka kala jiidanaya salaadiintana waxa leeyahay siyaasada ku milmina siyaasada ku fogaanina nimanka maxay siyaasiinta ah ee saldanada kulba casuumay ee doonaya inay ka hadashiyaan oo dabada ka riixayaan waxa leeyahay warsal daradu waxa isku soo dhaweysay mooyaane cid ay u heelan saaba jirto shacabkay kamid yihiin shacabkaasay maxay ahayday wanaagooda ka shaqeynayaan cid ay isla saldaradu ku soo saarto ama ku gabo ama hadal ku yiraahdaan oo ku olole way khaldanta haday muuse tahay haday wadani tahay haday tahay maxay ahayday u cid salaadiinta yaa la adeegsanin salaadiinta xilligi la adeegsanay ma joogno inuu ka soo gudubnay qabyaaladii qabiil qaran baynu ka tashanay qarannimada nin walow waxaad ku heshay mabdaaga waxaad la tibaadaa la rabaa maanta xisbiyadu way soo bandhigeen nin walba wuxuu islahayay maxay ahayd golayaasha keeneen nin walba miisku soo saaray wuxuu islahayay xisbiga wadani waa soo bandhigay qorshihiisa siyaasadda maanta wixii ka dambeeyay heesii naga joojiyo waxa la falanqeynaya nin walba wuxuu miiska la yimid kulmiye waxaan ka doonaynaa inuu miiska soo dhigo 12 bisha soo dhigayaa qorshihiisii hore waxa ka hirgalay iyo maanta wuxuu la imaraya miiska iyo wuxuu dalka u qaban doonaa wuxuu qabtay dhaliilo badan buu leeyahay kulmiye idinma oranaya uu wada saxan yahay dhaliiluhu leeyahay muuse biix badan buu leeyahay wax badan oo tabiya jira laakiin arrimaha qaranka anigu korkaan ka xaadinaya ka hadli maayo xabad cid iguma hayso qarankayga ceebihiisu waa ceebahayga marka ka hadli maayo taa laakiin waxaad ii sheegayaa muuse inaanu ceeb ka silinahay iyo xisbigiisu dadkuna ay dhex u yihiin saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland hadday u cid tahay hadday tahay wadani hadday tahay kulmiye saddexdaba dhexbeen u nahay laakiin waxaan dooranaynaa ninka inaafacaya ee qarankan iyo himiladiisa doonaya inuu hirgeliyo ninka maanta wuxuu tarinaa inuu naqaano wuxuu tari doonaa inuu rajaynayno ayaynu dooranaynaa ninaan waxba dalka tarin waxba gashan umada yaalnayn iyanaanu keenin aniga waxa ay muuqda saddexda misharax mid ka mid ah dadku dooran doonaan kaasna ku noqonaya wakii dalka wax taray ee umada wax gashaday ee heeliyo hooba garab istaagay
kaasi umadu dooran doonta kaasana soo bixi doona dadka reer Soomaaliyana waxa leeyahay war ninka idin anfacaya ee qarannimadiina ilaalinaya jiritaankiina iyo madaxbanaanidiina ku dagaalamaya kaas doorta kaas saddexda xisbi qaran buu ku jiraa ninka doorta anu waxba idin qarin maayo maal walba halkaasana idin kala hadlaa ninka dalkan iyo mustaqbalkiisa ka fikiraya doorta kaasa idin anfacaya duurna waxa leeyahay salaadiintu waxa ma dhiibaan fura jannana ma dhiibaan fura cadaabeedna ma dhiibaan fura cadaabta duura waa uu gaar ku yahay baan leen ninkaasi ni siyaasi weyna baad ahayd oo miisaan culus leh hadalkaasi laakiin diiwaanku ku galay maanta maadaama role model u tahay dhalinyar tiro badan waxa leeyahay siyaasi duuro hadalkaasi hadalkaagi ma aha hadalkaasi ku noqoba leh qodobka ugu dambeeya hadalku waa ila dheeraanaya mar hadda soo fariisto anigu waxa weeyaan waa iska waa wadaya laakiin waxaan ka hadlayaa qodobka ugu dambeeya safarka madaxweynaha Soomaaliland safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku baxay dalka Itoobiya weegan gudihiisa insha Allah waa safarkii guusha ee dalka lagu ictiraafayay waa sanad aynaan hore u arag maanta waxay ku beegnay taariikhda dawladda Itoobiya sanadka 2017ka ayaa maanta u urtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka hadlay oo jariidado badan wax ka qoray baan arkay wax qabadyada uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa kamid ahaa heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa kamid ahay waxaan arkay warqad kala qoraal oo tan ah oo soo dhigay ra'iisul wasaaraha warqadan waxa loogu hambalyay inay shucuubta dalka Itoobiya sidoo kale waxa lagu sheegay in taariikhda maanta Itoobiya dhigaysay ee ah aqoonsiga Soomaaliland in jiilasha dambe ee ubadka dalka Itoobiya ay ka sheekeyn doonaan oo mustaqbalkooda iyo halka uu ku dambeyn doono taasina ay tahay aqoonsiga Soomaaliland maanta Itoobiya ay diyaar ka tahay tahay dalkii koowaad ayaa lagu xusay marka waxa leeyahay safarka madaxweynaha Soomaaliland guul baan u rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda hanbaliye baa leeyahay maanta hanbaliye wasiir inaad xidhow maktabada xubeed ee masaarid ee basaasiin tahay waan kugu hanbaliyeynayaa maktabada masaaridu markii hore meeshii noogu taalamayeen masaaridu meesha duulaanka dalkeena laga yahay weey xasan sheekh intaas oo jeer buu ku noqday uu lahaa masar ay kaca haddana wuxuu doonayaa atmas inuu ku soo daro maalintii dhaweyd shirkii ka dhacay Beijing waxa ka qayb galay madaxda Afrika inteeda badan waxa laga hadlay dhaqaalaha Afrika iyo China laga hadlay xasan sheekh maxamuud dan u leeyahay buu tagay isagu gaar ahayd wuxuu doonayaa Eritrea iyo Djibouti inuu ka dhex shaqeeyo oo Eritrea buu doonayaa inuu ku soo daro ciidamada ilaaliya dalkiisa halka Djibouti ay ka soo horjeedo arintaas sidoo kale Masar buu doonayaa inuu ku soo daro Djibouti sidaad ogtiin wuxuu khilaaf weyn ka dhaxeeyaa dalka Eritrea oo dhulka haysta askar iyo maxaabiisna ka haysta taasi khilaaf weyn baa ka urtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay hayday ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle laftiisuna wuxuu watay siyaasad ka soo horjeeda ta Soomaaliya oo ah ra'iisul wasaaraha inuu siinayo badfireeya arintii qorshihii watay way suurtagal weeyday kadibna waa kii soo bandhigay ee maxay hayday kaal kadibna waa kii isagoo shantii bishaba waa kii isagoo shantii bishaba meesha ka soo cararay shirkuna wuxuu xidhmayay lixda bisha wuxuu xidhmayay arintu uu la socday ahayd in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu bishaareeyay badda maxay hayday tajaara ee maxay hayday Djibouti oo friiga ah inuu la wareego oo waliba gobolka xamaarada ku dhow arintaas markay uu socon wayday Ismaaciil Cumar Geelle oo waliba arkay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada ku wataa afwargi ninkii haystay maxay hayday Eritrea beesha waa iskaga cararay oo hadda deerada ku dhex miran salaabadaan waxaan leenahay idinka ay maanta ku dhex miranaysa in badan baad Soomaaliland u heshiiseen waxba aad ka qaban kari weydeen arrimaha dibadda ee Soomaalilandna ay guuleysatay maanta guul taagan tahay Muuse Biixi heshiiskii uu soo galay ee abi la galay maanta uu dhamaanayaa laabta uu sii daayo Soomaaliland labada dal ee ugu horeeyay intaad gobolnimada qaataan ugu dhawaaqaya noqdo madax banaanida labada dal ee aanu soo wada caanamaalay baa tihiin labada dal ee isir iyo af iyo diin iyo dhaqanba naga dhexeeya ayaa tihiin laakiin maanta ninka Itoobiyaanka ee madowga ayaa na aqoonsanaya haddii aad gobolnimo leedihiin maanta noqdo labada dal ee ugu horeeyay Soomaaliland aqoonsanaya fadhiga intaad ka kacdaan maanta noqdo labada dal ee ugu horeeyay Soomaaliland aqoonsanaya weegan gudihiisa Soomaaliland waa dal buuxa been yaa la isku sheegin madaxweynaha Soomaaliland hanbaliyaan u diraya waxa la leeyahay madaxweyne himilooyinkaagi iyo guulihii aad rabtay qaybo kamida waad gaadhay insha Allah kursigana waan ku rajaynaynaa waan kugu garab taaganahay dalkan iyo hoggaan dalkan sida aad hoggaanka ugu qabatay
نلاشو نلاشو معروف البوح بس بدلية إنك استور أوجهي إن ذلك يدبد بالجو الري لكن ولي وحنقوا قنصنا هنا تهاي بدحويني هو أتكاء سومال لا سامري وحرتين يا أيوة أوجهي إن العقبة ضد إنك سوق دبتي وحكلم كورتين يا إن العقبة ضد إنتها كسيب بدن كوريا لا وحنساء مسنا هيو كل صار هاي إن مدحوينها السومالي لأن مسبيح عبدي وكجود بدانه ما أنت رأيت هاي تي وقفوا ضيدا اللي يجود بكري عقب ذا هاو مركب واحد ليه يقول إيشو جرب كاجن تاجن دانو ناي شعب كري السومالي لأن هران يقول بدو كان تي ما أنت رجولها واتربل يقول إيشو بقول أي هاي أذكر إن شاء الله وثلسة يقول يبرق هذه رجينة يا مقال كان ميلدر سي جارسيا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.